بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا فرح هوس كنا هاللي يافك فرح يدا أحنا عقلك فرح يدا وحنا هلك عمبار أن إن بعدهن كتو ويا جونوس كي الزاروس واحد السويدين يا أم أن إسئله ذا جونوس كي الزاروس كهرتوا معي ميانا يسوم عليه كهرتوا واحد haddana markaan dusha midabka dugulka arkaan oranaya waa Soomaali maxaa daba su'aasha meesha aan talaan fiidiyogan u duubay ayaa ah Jonoso iyo Zarozo waa maxaa dheertiin faro hooskayga war maxaadna dheertiin war garma geli kartaan geel ma dhici kartaan what the fuck all aan faro Saros aan wixii na kale Jonas sida daraadeed waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed iyo public all aan ugu wada sheegaya qolada yar yar ee diaspora in ay joojiyaan waxa ay wadaan iyo kilibeeda ay soo duubayaan what the fuck all diaspora aan dhammaan dhaqan xumayaal Ih, o que é que eu vou fazer? Não, não, não.